Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaan wanaagsan tahay wadaashada qadarinta iyo qiimaha mudanow halkaad nagala socotaan waa studiyahayaga Bulsho TV ee North America oo alaaba aan ku soo qaadno barnaamijyo khuseeya dadka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliye ku hadla ama geyiga Soomaaliyeed bidigan. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee telefishinka Bulsho TV ee North America maanta waxaan martay igu ah aan ku soo casuunay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed siyaasi ah aqoon ah, sidoo kale ana ganacsada weyn oo degan gobolka Minnesota dhowaana ama shalay baan idhaahday, kasoo laabtay magaalada Hargeysa kana soo qayb galay doorashooyinkii bishii 13-keedii ka dhacay Somaliland. Yuusuf oo aan caawa soo casunay ayaan leeyahay. Yuusuf, kusoo dhawo studiyaha telefishinka Bulsho TV ee North America. bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Cabdi Aar Cabdi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay soo sharafta leh ee barnaamijkan falanqaynta siyaasadda oo barnaamijyada ugu xiisaha badan Bulsho TV ee Bulsho TV ee anigu aan shaqsiyan aad kuula socdo inaad ugu soo marti qaato oo xaggii anigu aan dadka ka daawan jiray caawa aniga lay daawanayo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa. Weliba xilli ku haboon aad igu marti qaatay. Anigu hadda socdaalka dhowaan ka soo noqday, yana shalay odhan laakiin wiigagan ka soo noqday Soomaaliland. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Adoon masatay Yuusuf ee casumadaan dagaal qabsay ee barnaamijkan waa falanqaynta siyaasadda, waana korka xaadis, wax badan baynu dhex gelayna, wax badan baynu ka boodayna hadii loo baahdo. Xaal guud ahaan inuu adoo isu koobay qaabkii ay u dhacday doorashadii Soomaaliland, dadka qaarkii ka biyo diideen, qaarkood ay taageersanayeen, qaarkood ay dhexdhexaad ka yihiin, bal guud ahaan qaabkii ba u dhacday doorashadii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan horta su-aasha ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u hambalyeeyo dadka reer Soomaaliland, kuwii xukuumad cusub doortay iyo kuwii mucaaradka doortay, dhammaanba intii doorashada xalaasha ah ee Soomaaliland ka dhacday ka qayb galay. Aad iyo aad ayaan doonayaa inaan u hambalyeeyo. Waxaa kaloon isna hambalyada daba dhigayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inaan aad iyo aad u hambalyeeyo guushaas u soo hoyatay isaga shaqsiyan, xisbigiisa iyo qaranka Soomaaliland ba. Haddii su-aashaad aan ka soo noqdo ka jawaabo, de horta war la qaba xiisama leh. Hadda mudda ka soo wareegtay, waa la falanqeeyey, aqoonyahan iyo wadaad iyo siyaasi cid walba way ka hadashay. Laakiin anigu jawaabteedu waxay noqonaysaa uun muddo aada u dheer baan qurbaha deganaa. Muddo ilaa 7-8 sano aan deganaa Yurub, hadda 18 sano aan xaggan deganahay, war 26 sano marka la isku daro ama 28 sano ayaan dhex mushaaxayay dunida hore u martay la sheego. Run ahaan anigoo ina caadafid igu jirin, ma aanan arag doorasho ka qurux badnayd oo ka xalaalsanayd oo maxaa la yidhaahdaa dadku ay xor u yihiin 100% cidda ay u footaynayaan oo aan ahayn tan Soomaaliland ee hadda dhacday 13-kii bishan aynu ku jirno November. Anigu shaqsiyan aad iyo aad baan ula dhacay, aad baan ugu qusuucay. Iska dee kulley doorasho dhacda ama cid kala badisa eed lama waayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay doorashada Soomaaliland ka dhacday inay ka xalaalsanayd oo ka qurux badnayd oo ka daacadsanayd ta Mareykan uun joogno oo dalkii adduunka ugu awoodda weynaaya ka dhacda. Laakiin mucaaradka qaarkood waa tabanayeen intii goobtiinoo joogto markaasina waad ka ahayd. Wax ay tabanayeen wax laga sheegi kara ma ka jiraan, ma u malaynaysaa iska dhacay? Horta haddii doorasho dhacdo dee tabasha way banasaa, mucaaradku wax badan uu tawdaa waa jiri karaan oo dad badan oo ama xukuumadda ku jira ama xisbi xaakimka ku jira oo awoodo qalada adeegsan karaa way jiraan. Dhinaca kalena xukuumadda ama dee xisbi xaakimku waxyaabo badan oo uu dhibsan karaa jira oo ama xisbiga mucaaradka uu qabyaalad ku eedeyn karo ama gobolaysi uu ku eedeyn karo amaba maxaa la yidhaahdaa shiidad iyo dhibaatooyin ka dhaca meelaha qaar. Marka labada dhinacba waa la isku tuuturi karaa, wax walba beerfag ma aha. Laakiin marka tibaada xalaalnimada sida wax u dhacday oo qofku marka uu kaadhkiisa sito loo verify gareynayay ciduu doono uu si xor ah oo aan cidna qasbin
cidna basaasin, cidna wax ka sheegin, cidna ayna dul taagnayn uu u dhiibanayo. Markuu godka ku dhacana aan la bedeli karin, taasaa muhiimadu tahay inaynu saarno awoodda. Laakiin cabasho way jiri kartaa, labada dhinacbana way jirtay, laakiin wax weyn maaha. Ka guulaystay kala guulaystayba? Labadaba. Cabashadu iska jirtay. Waa hagaag. Intaa doorashada Soomaaliya mar ku dhaafayna. Shakhsiyan adiga Yuusufow, hore waxaad soo qabatay jagada xogihii arrimaha dibadda ee xisbiga Ucud, haddana waad ka digarogotay. Si kastaba aad wax u diid. Markii dambena waxaa aada lagugu xamanayay ama baday caddaydba inaad isugu xidhnaydeen xisbiga wadan iyo madaxdiisa sare, inaad aada isugu dhudhuwideen. Laakiin hadda waxaa muuqatay inaad si toos u taageertay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Bihi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Soomaaliland la doortay. Maxaa ku bedelay isbedelka intaa la eg? Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Horena la ii weydiiyey, jawaabtooduna ay complicate tahay. Markii aan xisbiga Ucud arrimaha dibadda ahaa, xisbi mucaarid uu ahaa, qabay taal darnaadee. Marka dambe ee aan dhexdhexaadka noqday, waxaanu sameynay urur la yidhaahdo Nuur ama National Unity Reform Party. Xisbigaas ama urur mustaqbaleedkaas oonu ku tali jirnay inuu noqdo xisbi siyaasadeed oo Soomaalilana waqtiga la furay hadii la hayda. Intii ka dambeysay dadka weynaha faasiyay xisbiga waxaa la yidhaahda Nuur. Yeah, National Unity Reform Party. National Unity Reform Party. Marka Nuur baynu Soomaali ahaan soo gaabnay. Marka waa xisbi mustaqbalka la furi doono. Waa xisbi aan ku tali jirno mustaqbalka marka la furo 2022-ga ama sanadka 2022-ka inuu noqdo ururada ugu horeeya la rajagaray. Diyaar garowgeed inaan ku jirno. Su'aashu waxay tahay inta ka horeysa 2022-ka waqti badan baa ka haray. Miyaa la sii fadhiyaya? Waanu ku kala jabsanay gruubka annaga isku wada ujeeda ah, fikrado kala duwan baa la qaaday ayaanu qabnay. Qaar waxa jira ilaa hadda banaanka ka fadhiya siyaasadda, qaar mucaaradka ku biiray baa jira, qaar maxaa la yidhaahdaa muxaafidka ku biiray baa jira. Laakiin waxaanu ka sibannahayna in maalinta ay waqtiga gaadho aanaan cid hoos tegin, aynu urur noo gaara oonu xisbi ka dhigno anagoon soo taagna hadii la haydha. Yes, way jirtaa inaan negotiation badan la galna xisbiga Wadani, way jirtaa inaan negotiation badan la galna xisbiga Kulmiye, lana odhan karo waxaanu isku dhadhaweyn mararka qaarkood xisbiga Wadani. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday ama iswijka aniga shakhsiyan ay keenay anigoon ururkaygii magaciisa aan ku hadlaynin. Xisbigii Wadani wuxuu noqday meel qashin walba, nin walo cadhooday ama nin walo oo hinaasay ama nin walo raba inuu caytamo platform lagu siiyo. Marka iyada oo muddo badan aanu wax ka sheegi jirnay Kulmiye oon isbeddel raadinaynay, isbeddelkii dadkii aanu isbeddel ka raadinaynay xukuumadda aanu dhaleecaynaynay madaxda ka ahaa hoggaamiyeyaasha ka ahaa oon isla wada garanayno ayaa dhinaca kale kasoo jeestay, yidhi annaka isbeddelkiiya taas macquul ma aha. Hoggaankii Wadanina waanu ka arki weynayna hoggaan adag oo gacan bira ku qabta oo habar walow xaggan kasoo cadhooto timaadaba gacmo furan lagu soo dhaweeyey waliba platformka loo sii salaxo. Marka horta aniga shakhsiyan taasay ahayd. Ta kalena waxa weeyaan xisbigu iyo de shaqsiga hoggaaminaya waa kala gaar. Anigu shaqsiyan waxaan ka dhex arkaa Muuse Bihi inuu yahay hoggaamiye adag oo aan lagu dul talin karin kursiga oo isagu go'aankiisa kama dambayska ay yeelanaya. Taa lafteedu waa qayb muhiim ah oo xagga Wadani aanu ka weyna run ahaan. Mar waxa aanu Kulmiye meehi iyo shaqsiyan waxaan taageeray Muuse Bihi. Anigu shaqsiyan Kulmiye meehi ilaa hadda meehi dunida waanu cadeynayaa, supporterskaygana waanu cadeynayaa. Waxaanu waa shaqsiyan taageeray. Anan ilaa hadda taageersan aan ku rajo weynahay inaanan taageeradaas hadhow rakrad garaynin. Anaan dib uga shalaayin. Musharaxnimadii Muuse Bihi aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in meeshii aanu taageernay ay guushu gaadhay. Annaka guulkeenna ma odhan karno. Ummadda Soomaaliland baa dooratay, waa laga yaabaa cidii iska geedinayna ahayn intaanu ka taageernay. Annaka la'aanteeda aan waxba naloo tabeen. Laakiin in meeshii anagu fikirkaygu na tusay inay ku habboon tahay inuu hoggaanka dalka qabto inay guushuna dhinacii u dhacday aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wagaag, waxaan jeclay inaan xisbiga Wadani dib kugu laabto. Xisbiga Wadani carcar badan buu qabay, dad waaweyn oo fara badan baa isugu yimid, waana laga guuleystay. Wali nambar aad fara badan siilaan inta badan waxa uu jiray station cod baa lagaga guuleystay daahir yaale, laakiin kuwa waxa station kun baa lagaga guuleystay. Xisbiga niman badan oo madaxa isugu tagay, aqoonyahan baa isugu tagay. Maxaa u horseeday guuldarada? Guuldarada waxaa u horseeday hoggaanka xisbiga oo ah dadkii ay dadku ku kacsanaayeen ee Kulmiye mucaaradadiisu ay ka bilaabantay ayaa dhinacan aaday. Horta waa guuldarada koowaad ee soo hoyatay. Haddii aan shakhsiyaad magacaabo kale, hoggaamiyaha xisbiga
wadani xilsi xaajiyo kale oo nimaan ixtiraam u hayo heliduina nin wanaagsan wey in a way shaksiyan, laakiin isbedelka uu maanta odhan karo isbedel baan wada isaga oo xukuumadii siiraanyo shirka u fadhiyey oo hogaanka ugu weyn ahaa, dee nima dhegaysanayso dadku dad bilcaqliya maaha, waa dad waaweyn. Dhowr laata sane Soomaaliland jirtaa, isbedelo badan baa lasoo arkay. Runlow iyo beenaalaba waa la kala bartay sanadihii hore, wixii dadka lagu qaldi jiray maanta ma soconayaan. Wixii maanta kaadhkii la ciyaaray berid doorashada soo socota ma socon karo. Marka kaadhadh hore loo isticmaalay ayaa la moodaa inay isku dayen isticmaalaan. Xirsi maxamed biixiyo kale, abiib timcad oo kale, just hadda shaksiyaad magacaabo ma odhan karaan dee isbedel baanu badnaa. Waa wixii dowladnimada iyo systemkaba naxsiiyey dadka. Dadku waa dadkii, laakiin xisbiga magaciisa bay bedeleen. Magaciisa bedeleen, laakiin waaba dadkii, waxaan odhan karaa waa dadkii naxsiiyey xitaa systemka xukuumadda ama systemka Soomaaliland ka jira, shacabkii xukuumadda isnaxsiiyey. Exactly. Dadka boqolkiiba imika inta codaysa unu garanaa Soomaaliland waxaa lagu tilmaamaa inay tahay 3.5 million ilaa 4 million qaar sheegaan, laakiin dadka codaya waa 500,000. Waa tiri aada u yar. Taas waxaa ku tusaa dad badan inayna xitaa xiiseynayn inay ka mid noqdaan siyaasadda Soomaaliland ka taagan isbedelada, oo arkaan inay tahay wax mar walba lagu khasaarayo. Taa raggii ka dambeeyey ee aabaha u ahaa markay xaggan soo fulaan ay dhahaan annaka isbedelkiiya, waxay sii xoojiyeen in nacaybka loo qabo sistemka laftiisana waa aaminsanahay. mustaqbalka Soomaaliland iyo madaxweynaha cusub ee yimid Muuse Biixi, madabaad oo xogyaal u tahay oo u dhundulowshid siyaasadda Soomaaliland, haddana aad ka timid Muuse Biixi wasiiradan uu soo dooran karayo, kuwa uu soo celin karayo, kuwa aan soo celinayn, maxaad warkaysaabad malaynaysaa ama maxaad malaynaysaaba malaha? Anu waxaan ka warhayo gaari ma jiro, laakiin waxa aan aaminsanahay in Muuse Biixi madax dahaba dadka reer Soomaaliland ay hordhigeen isagay ku xidhan tahay inuu qaato madaxa dahabka ah iyo inuu dee istiraahdo madaxa dahabka ah sidiisii hawo isticmaalayna laqo oo uu ku margado oo uu cunto moodo dahabkaas. Maxaa caddeynaya marka in dadka Soomaaliland ay dahab hordhigeen? Waxay ku doorteen waxa weeyaan ee ugu muhiimsani waa nin go'aan adag leh. Go'aanka adag haddii uu ka faa'iidaysto oo dadka ku habboon ee isaga maskaxdiisa uu ka soo xulay uu keeno oon filaya inuu keeni doono, aad ugu rajo weynahay. Waa mid guushii uu jidkeedii qabtay, laakiin haddii uu daba maro jidkii xukuumadihii ka horreeyey ee caaqal wal iyo suldaan wal iyo maxaa la yidhaahdaa nin waloo reer horka cayaaba uu keeno yidhaa kan iyo shaqaalaysii ama kan wasiir iga dhig, tii hore uu daba uu maro waa taa uu ku marganayo. Madaxii dahabka la siinayo cunis ilo ku marganay. Haddii xitaa siyaasadda Soomaaliland aad aada si dhiiba u eegto, waxaa la moodaa inuu Muuse Biixi yahay madaxweynaha ugu nasiibka badan ilaa hadda Soomaaliland. Madaxweynayaashii soo maray Soomaaliland inuu yahay kii ugu nasiibka badnaa. Maxaa caddeyn marka? Waa dhagan kuu soo wada Cabdiraxmaan Tuura oo kale, ilaa u naxariisto. Waxa lagu jiray nadee xilli dagaalkii laga soo kabanayo oo weli reer loo kala fadhiyo jabhad ay yihiin. Cigaal ayaa ku xigay. Cigaal waxa uu la kulmaynaa xaalad aad iyo aad u adag, talaan dhaqaale lahayn, dagaal sokeeya, dad wada hubaysan, dalkii oo burbursan, oo maxaa la yidhaahdaa qof xitaa meel u gala aan lahayn. Carqaladaha la kulmay ee uu kasoo dabaashay waxaan la qiyaasi karin. Daahir Riyaale ku xigay. Daahir Riyaale wax badan uu qabtay oo doorashooyinkan iyo horumarinta dimuqraadiyadda wax badan uu qabtay, laakiin carqaladaha hortaagnaa waxa weeyaan waxa loo arkay inuu ahaa dhashi Cigaal oo inuu fikirkii Cigaal meesha ku hayay mooyaane, aanu awood u lahayn inuu isagu manuufar ka sameeyo, uu fikir cusub keeno, uu go'aan cusub keeno, uu dalka hore u dhaqaajo. Awooddaa muu lahayn, dadkuna ma aaminsanayn, isaga laftiisuna ma aaminsanayn. Marka mar walba meeshii ku hay reegeedun buu ku hay. Siraayo yimiday, siraayo carqaladaha ka hor yimiday waxaa ka mid ah iyada oo shirka uu ku ritay shabeello, oo shabeelladii baabuurka shirkiisii uu shabeello ku ritay, ama kuwa qoyskiisa ahaadaan ama kuwa uu si kale u aaminahay ahaadaan. Dabadeedna bilowgii horeba ay ku bilaabantay inuu maalin walba dabdab isku jiro, oo kolba markuu dabkan damiyo dabka laxanka bilaabmo, dabdamiyo dabxanka bilaabmo. Marka waqti badan aanu u helin horumarinta dalka. Waa la odhan karaana wadada ceeregaab oo kale, heshiiska berbero oo kale, waa la odhan karaa waxyaabo muhiima uu sameeyey, laakiin
carqaladu bilowga hore ayay kaga bilaabantay, iyo iyadoo la odhan karo dad badan oo xukuumaddiisa ka mid ahaa oo aan daacad ka ahayn ayaa ku jiray, oo iyagu dana gaara watay, oo iyagu rabay inay soo saaraan oo mustaqbal siyaasadeed lahaa, laakiin xukuumaddan inay horumar samayso aan danka lahayn. Marka Muuse Bixi isagu wuxuu kaga duwan yahay waxaas oo dhan oo la soo maray, experience-keedii buu leeyahay, waa number one. Number two, ilaa waqtigii jabhadda la ahaabuu goobjoog ahoo dadkan iyo dalkan ugu dirsay uu dhex taagnaa, maalinna meelna ugabuu bixin. Ta ugu weyn ee uu haystaa waxay tahay dhaqaalihii dalka oo aad iyo aada usoo kabcay, xiriirkii adduunyada oo aada usoo wanaagsanaaday, imika xiriirka Dubay oo kale, dee waxay dowladda siraayo ku qaadatay inuu shan sano soo dhadhabo, haddana labadii sano u dambeeyada wax la dheeldheelayo ama la hagaajinayo waa kan kaba tegayba. Laakiin tii berbera militariga, tii berbera ee dekedda, berbera koridoorkii waddadii, xiriiryadii kale international halka oo yaro furfurmay, dhaqaalihii dalka oo aad iyo aada kor u kacay, xiriirka Ethiopia, Kenya oo awal Soomaaliland kasoo horjeeday oo imika xoog ugu soo jeedsatay, Ismaaciil Omar Geele oo madaxa kaga tagnaa Soomaaliland oo imika laftiisa isaga carqalad adduunka ka haysta awgeed buulkiisa galay, waxyaabo badan, jaanisi badan ama abortunitiyo badan oo kuwii hore ayna haysan ayaa isku biirbiirsaday Muuse Bixi. Marka haddii uu ka faa'iidaysto, waxa aan odhan karaana Soomaaliland wuxuu gaarsiin karaa shanta sano ee soo socda meel ayna gaarin shan labaatankii sano ee lasoo dhaafay. Hadii uu fahmo taan daba dhigay, hadii uu fahmo isagu uu ka faa'iidaysto, laakiin hadii uu wado uun isla gruubkii waxay macno samaynaysa ma laha. Wasiiradan aad filayso in la keeni karayo xagee ka iman karayaan? Hadalka horaan dib ugu noqonayaa, si aan isla eegna, bal mawjiyo cusub buu keenayaa oon hore loo baran, ma wuxuu keenayaa kuwii hore wax kasoo celin karaya, inkastoo aynan saadaalan karin ninka go-aankiisa meel u yaallo? Anigu waxaan aaminsanahay in xukuumaddan siraanyo wasiiradeedu aanu mid kasoo noqonayn, waasaan aaminsanahay. Haddii ay kasoo noqotana isaga carqalad weyn ku noqonayso, waa midda koowaad. Waa midda labaadee wasiirada imanaya aqoontooda iyo meesha ay kasoo jeedaan waxa ka muhiimsan nadaafadda, maxaa la yidhaahdaa, maskaxdooda. Dadna waa dad kusoo wasakhoobay dhowr labaatankii sano ee ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliland, dadna waa dad iyagu naftooda intay meel kasoo saareen wax soo qabsadeen, caruurtooda soo korsadeen, iyo ku raba inay dalka wax u taraan ama aqoon ugu taraan ama karti kalaba ugu taraan ama connections kalaba ugu taraan. Marka anu waxaan aaminsanahay inuu awoodda saari doono dad cusub, waa laga yaabaa magacyada inuu maqli jirnay, laakiin aan xukun hore ka qaban xukuumadda Soomaaliland anu saan aaminsanahay 90% badan doona. Waxaa kaloo aaminsanahay inuu number aad u yar noqon doono, 12-14 wasiir, 14 wasiir hadii uu ka bato 20-aha madax la galo, iyadoo lafteeda seerkalkiibuu gelaya raggiisii hore ee majlisore. Waxa kale oo iyadna muhiima inaan emphasize gareeyo rag badan oo kaambeynka ku jira oo boqolaal ah oo qurbajoog iyo qulqulajoog labadaba isugu jira ayaa disappointed noqon doona, niyad jab weyn uu ka dhici doona. Marka uu magacaabo 3 bilood ama 4 bilood gudahoodba, waxaa bilaabmi doonta mucaaradad xooga oo lagaga hor imanayo Muuse Bixi. taas sida uu isaga uu qaatay ku xidhan tahay. Haddii mucaaradku marka ay ka faa'iidaysaa oo mucaarad dib isku reorganize gareeyo oo dib isku habeeya oo ka faa'iidaysta ay taa noqdaan, waa laga yaabaa iyakuna inay awooddii ay lumiyeen soo ceshan karaan, isagana carqalad oo horumarkii dib uga haysa, horumarkii ku yaraysa ay ku noqon karto. Laakiin haddii mucaaradku meeshiisii uu joogo, mucaaradada ka timida damaca siyaasadeed ee lahaayeen ay waayeen, maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga yaabaa in meel cidla ah ku dhacda ay noqoto. Wahagaag, waxaa jira dhowrkiisina u dambeeyey Soomaaliland ama dowladii hore waa soo maraan ama dowladii in siilayay waxay yimaadaane, Muuse Bixina weliba xisbiga xaakimka ama gudoomiyaha xisbiga, dadka galbeedka degaa, dadka qaarkood ba cabanayay, dhinaca barigana waadba garanaysaa, oo Khaatime iyo Awdo iyo dad badan baa soo baxay oo ka hadlaya intaa Saami Qaybsi. Muuse sidaba uu tihi karayaa bal inuu wixii hore liisku arki jiray isagoo awood badan lahayn wax ka qabto, inuu hadda wax ka bedeli karayo? Saami Qaybsigu sidii loo dhigay ku xidhan tahay. Saami Qaybsigu hadday aanu usii dhacno gudaha, waxaa lagu xabanayaa in beesha dhexe ama beesha isaaqa la yidhaahdo ay leedahay, tusaale ahaan, saamiga ugu weyn
لكن إذا لفتيه وحكة ما دحيان وإذا لفتيه إنسى من قيب سجيده إنسى صحيح ويكل وحكلا بتصدر وحكلا بتصدر مركا هدي الأعداد سام من قيب سيب الله صحيح هرت آدي آد بوقت كان صح مركا عدالة لقى مدي كراو رير الله سمو عدالة وحكة بعد القف كشخص كأي individual ك ابن آدم يجي إنه هلاو حق ليه إنه هلاو حبرشو إنه هلاو عافمات إن الله لوجود المين أوديسا إن الله بقى فوق سكودن بجلاي من الآن لبس أنا الحين من الآن حلا يلا الله ما حد نقدر سكودن بكتير أو على ورا و سلطان هبل ما و بقر هبل ما و إنجنير هبل يلا ير هبل رالله هو على ورا عدد كسرنا هذا مركانو عدالة كم وما أركرونا هاني نيت هاي سام قيب سكا لكن هذا السوق لا يجمع السوق إنه وحكل كهيو وحكل صارو والدستور ده هو حق صار لكن شرع قد ذلك هو نشقيه يمكن سؤال لا شرع يجيب شقينين مدبرا هو حويان لبذا قف هو ذا الصعدة الدب بيجلايد قال جاي أبا منا إن محكمة حكمته منا واللي بيسكر هاللي قلنا وقدر وحق قدر دبت إيه شرته وحيا أبا أنت بدن المعارض كان المكالمة تنتهي هوية وعند كل شيء وينه موسى أما مدحونا عشان موسى بيحين وبدله هديه بدله وعيه هو أصلا ما يشون الشخص اللي بدله هو حمعنا سمين موسى لكن هو الشرع يقول شقيه وين ضدك السنة هذان وين قبيلة اللبابية وحيابه هو بدنا نسمع لاني مكعرق ذا وتعالى حكمنا قبيلة وهاش قبيلة اللورين شريبة واحد نافطي مال وقت جيس ديت النادي يسرع عشان النادي اللي مري مال خسر رئيسه حد كبير نافط حد كبير نافط الله ما قياس كربه هير كل بيج مرك الله عبيره يا واقع ماشى هو سر السمر كويس تاجي إيد الصوص هذا إيد بيت هاجنتها الله ما بشر ريح كريات بهاش عدالة در هذا لعنة يبي تاجنتها وماشي هو سر السمر أربعة قلها وغلط بابو كتير أو الله ما بشر ريح كربه واحد في شام مشروع وهذا جيه شاب كاجي هير كت كسوتشي دي أوده غير كنا الحكومة دي كلها مركب حيابها هدوء فيس قرية أما هو تارجت قرية أما هو إن أوده صاره وحبوك قبان كره واحد شراء سومالان هذا عرب كورفتي قبيلة دي حد كبير نفطي إن دقنا سومالان لواقون بهذا مدوي كودن بي شنس السنة أولي بسيلاي حكومة أما تدور السنة سيلاي دلك شوي صوب حضي إن إذا عذا هاي تلاتوا عم تلفزيون هذا أفكار كورفتي قبيلة دي ولي بني مسألة دين شيعنا يا السيما شيعنا يا أنت سوفرستان أي تلفزيون سوفرستان أنا هو رير هبال سدا يلي منه أما أنا هو سدا يلي منه أنا هو سدا يلي منه ويل كده اللي راجع مع ذاك صوب حي أما ويل كده راجع دكس وص أما ده أما دكس ردي غني مركو حام مقلو ميانو سنو وتدي أبي أما أوجي أما سدا كسم راي أنا وده مرين أو دولة دي ناني أو دول هين إني حكمين كرتو متقدر أمو مريا أقف مركو جاهلي هاي ووحي قنا قبيلتها دامج كأما خسارة وكين كرا وكيري هاي أقف مركو أقول ليه أقول تيجين تكش قيسن كري وعيو أي بحال هذا هذا إلا قش قبيلة سوء حق الله وحده تصالة هامة كوسو قاضية أردت أشام عدك بحده بدل كوسو قاضي أفرتن أردت بعك بحيس أنا تكن إنجنيرينغ لما الله بعثنا أردت بعك نختار لماذا كبحي أردت قاسي إنه شقه له وحقه هاي سر غير كوي هاي يعيد حكومتك كجتة إنه شقه له إنه شقه له مركا لبعثن كي نختار جعادة نختار لماذا كصباح أما إنجنير هذا هدي الله بكم إذا مصدح كم إذا لقو وسط يقبي على وأهلان شقفي عن سديد طبعا كي كلا ناي بناك تاجي أما تدوبي طبعا كلا بناك تاجي هين تدوبي طبعا كاس خسارة كيني كرا وكبدني هاي تدوبي طبعا عاقل خسارة كيني كرا قص أقوم تبي لي أي خسارة بدنا عليها مركا أود بدنا وإلا صاروا إن شقوين كم امتحان لاقل امتحان راس نير هيك نمدي أي تاي عدالة ده هذا كلا أي شرطة حوية أن تنحط على قبلا ده سامي قريب سانو ما أورانيه لين قبلا يصير امتحان مركز القاضي أما هي ده قاضي أما وزارة ده قاضي أما عدة دون تبع قاضي إلى رغم إذا عدا هذا لقى بافيه شو أن الله لقى صغره إذا عد محل إذا عدا يعني امتحان بالقاضي أما أنت أربعة ده بيشو أنت هذا هل سوي ما ده مجازر هرجي سقف الله حسينة يا ده إنك عير قابو دجنا يكبر مد دجنا يكبر عد دجنا عدالتكم أها إن إنك هرجي س دجنا guru ku xigay ka soo toosay saa ka soo qubaystay gurigu hooyadii aan jiraan alxood lagu soo sameeyay in ku sii kala tahay la galo meedayn imtixaan la galo adaalad kuma kan inta soo buurood soo maro oo isoo hargeysaa cidka gureeyna dulsaar uu ku ahaado oo hooyadii aabihii oo lacag haynin uu sahay soo qaato oo laga yaabo inuu na helin hadana marka imtixaanada laftooda xitaa way la qaybiyo waxa tahriib halka ka bilaabsan kara oo in dawladda la furfuro imtixaanada meel walba lagu galo shaqooyinka meel walba laga galo maxaa la yiraahdaa qabyaalada meesha laga saaro hawl badan baa run ahaan u taala marka inkastoo hanbaliye ku bilaabay madaxweynaha laakiin hawl baa soo laakiin waxa ku haboonayd
inaan duco ku bilaabo run ahaan marka la eego hawsha u taala way ducada waan u xireen xagga dibna ku xireen ducada horugeymiin wallahi taas waa kaftu weyn een waxaan soo noqonaynaa dhinacan xilligii doorashadu dhacday ilaa hadda wixii ka dambeeyey idaacadaha iyo waxaan telefishinada ka maqlaynaa dad ka soo jeeda gobolka Sanaag taageerayaal loo ahaa xisbiga Cabdiraxmaan Cerro hogaaminaya wadani inay ku baaqeen isir degdega isugu yimaada dadkii wadani taageeri jiray oo dhan oo ay ceergaabo ay casumad ugu fudiyeen gaar ahaan buurta daalay ereyadeeda arrintaas sideed u aragtaa maxayse dhibaato u keeni kartaa maamulka cusub horta tadambe haddaan ku horeeyo waxay dhibaato u keeni karta ma laha xukuumadda cusub xukuumadda cusub dee waxay dhaxashay system ciidankiisii iyo booliiskiisii iyo sirdoonkiisii iyo maxaa lahay dhaqaalihiisiiba wata marka uma malaynayo afartan suldaan iyo afar boqol oo suldaan xitaa inay meela ku shiraan ama meelay wax ku baafiyaan ay xukuumadda Soomaaliya wax ka qaadaso wata koowaad talabaad waxay ceeb ku tahay xisbiga wadani anugu haddaan Cabdiraxmaan aqaano weliba filaya inaan si fiican u aqaano uma malayna inuu raalli ka yahay raallina ka noqon karo waa afduu baan anugu odhan karaa xisbiyaa tartamaya reere may tartamaynin Cerro ama Cabdiraxmaan Cerro iyo Muuse Biixi iyo Faysal dee shaqsiyaad damac leh oo tartamay ahaayeen dabada hageliyeen reero laakiin waxa tartamaya reerana may ahayn kii maanta guushu raacdeena reerkiisu muu guuleysan isagaa guuleystay nina madaxtooyada lama gelayo waxaa laga yaabaa weliba kuwa reernimada ugu dhowi inay ku ugu dulmanaada noqdaan oo sida dhaqanku u yahay marka aan waxaan aaminsanahay in ay ceeb ku tahay xisbiga wadani haddii uu ka hadli waayo hadiise aan saadaalay inuu Cabdiraxmaan raalli ka ahayn ay aftuub tahay oo dad xisbigiisa ka mid ay doonayaan inay dhooqada geliyaan waxaa jira dad qurbaha jooga iyagu weliba gaar ahaan gobolka inala degan oo idaacadaha isticmaalayay telefishinada isticmaalayay oo ku baaqay in mudaaharaad la dhigo bisha 14-keeda December 14-keeda maalinta dhaarta ee madaxweyne Siilaayna baxayo ninkana madaxtooyada soo gelayo sideed u aragtaa dadkaayo horta dalkan aynu joognaa waa Mareykan meel loo dhaafo horumarka adduunka ma jiro shaqsiga isagoo nimcada haysta oo Ilaahay meeshan ogeyn uu ka keenay oo ubad ku dhalay oo inuu Soomaaliland wax u taro weliba Afrika uu taro wax uu muslim wax u taro uu qoyskiisii uu ka yimid wax u taro xagu awoodda ka saari lahaa awoodda saaraya inuu dad isku duro uu madaxa isku geliyo anigu waxaan u arkaa horta inay habaar tahay qof aan maskaxdiisu caadi ahayn ay tahay qofku wax waa dhibsan karaa aniguba shaqsiyan badan baan mucaarid ahaa laakiin banaanbaxay iyaalka hala laayay rasaasta hala riday qaar waxaan maqlayay le xitaa weliba ciidamada qaar kuwa reero nin walba qorigiisu taa nin walba qorigiisa reerka hala galo waa meesha ugu hooseysa uu qofku geli karo anigu arkaa marka qofka ama maskaxdiisa hala baadhaan run ahaan odhan lahaa waxba ka qaldan ama dacwadad kale oo shaqsiyana ku jirto noloshu feelgaroobay in lala baabuu rabaa laakiin haddii aanad xitaa wax tari karin oo meeshaad ka soo jeedo meesha doontaba haada aanad wax tari karin labada inaad ka aamustoonad oo dhibta ka yaraysato ayay ku qurux badan tahay marka dadkan wax la ilaahay ha soo hadeeyo dadka gudaha joogana weliba farintan faraya waxay tahay nimanka shaqsiyaad kale sheegaya ama Mareykan ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama Australia ha joogaan meesha doonaanba ha joogaan dhibta idin lama gelayaan baasboorkiisii dabadu ku sitaa maslaag lagu soo dhoofay oo markuu dalka ka soo baxay buu waxaa yidhi caruurtiisii xaggan ku haystaa Britola marka la israsaasayo buuraha la isla galo cidda dhiban saa waa adiga isagu dhiban maayo marka ka uu u doodayo uu iska dhigay inuu u doodayo iyo uu ka doodayaba anigu waxaan soo jeedin lahaa in la cambaareeyo runtana loo sheego wagaag iyadoo waqtigii gabagabaa ku jiro waxaa jira gobolada bariga ama waliba Sanaag barigeeda marka laga hadlayo in maamulka Soomaaliland aanu si fiican wada gaarin dhinaca Sool marka laga hadlayo waxaa laga yaabaa inuu toos u wada gaaray in meelaha qaarkood sida Booqdo kale aanu gaarin laakiin dhinaca Sanaag aanu gaarino maamulka Puntland wax soo galgalaan sidee baad u aragtaa Muuse Biixi maadaama uu yahay sarkaal militariya madaxweyne cusub inuu howlaha ku dhammayn karayo inuu gobolada bariga Sanaag bari weliba
horta afrikada aynu joognaba imika etoobiyana la darisa gobollo ka mid oo waxa jira jabhada ka dagaalamaan oo xukunku ama maamulku aanu wada gaadin meel kale iska daa xitaa jabuutida yar agteen aw adiga arkay xuduudda yare eritriya u dhexaysa canfartu maalna dhinacan uga tallaaban maalna dhinaca uga tallaabaan ciidamadoodu ma wada maamulaan boqolaal dal baynu soo qaadi karnaa uganda oo soomaaliya ciidamo ka joogaan xuduuddeeda ma wada maamusho marka I don't think inay horta big deal tahay ma wax weyn ay tahay in meelo yar ay wax ka jiraan oo xuduuda weligeedna way ka jirayaan ma tahay in laysku dayo in la xaliyo ha in nabad nabad le lagu xaliyo way tahay waxaa la moodaa in dadka reer sool aan kala saare eh oo awal la mooday inay soomaaliland ka fogaayeen inay iminka dantoodiina garteen dantii soomaaliland ay garteen aada iyo aadna waan ugu hambalyeynaya ciddii ka shaqaysay oo ay faysal cali waraabe iyo muuse biixe ay hormuud ka ahaayeen iyo of course xukuumaddii markaa jirtay inay soo xerogeliyaan maxaa la yidhaha dadkii wax tabanayay dhinaca kalena waxaan hambalyo badan usoo jeedinaya cali khaliif galeer oo caawa hargeysa jooga in uu garto inaan xamar iyo garoweedani ugu jirin ee danta ugu jirta hargeysa iyo somaliland xagga sool maxaa la yaha xagga sanaag oo la moodayay awal inay ka dhib yarayd ee la mooday iminka inay tabashadu kusoo badanayso marka muuse laftiisa ama madaxweynaha cusub laftiisa waxaan usoo jeedin lahaa in aan awoodda la saarinuun sooshii awal soo xirigelinta badan la saarayay ee tan awal kula joogtay ee iminka tabashada bilowday lafteeda awood badan la saaro oo loo soo jeesto muuse buu kula muuqdaa nin hadda hadalladii adadkaa wax badan ka bedelay oo cid walba dhegeysan karaya maadaama mas-uul yahay umbad dhan 4 million oo qof niman badan oo waxaan tv-yada ka arkaa yidhaahda muuse dadku aada u dhegeystaayo ilaa aad hadalka u dhammayso kaa dhaqaaqi maayo niman badan oo xildoona ku jira niman ay daacad ka tahay way jiraan laakiin niman badan oo xildoona oo masaaj ku wada ayaa jira muuse anu hadalladiisa waxaan ka dhadhansaday inuu go-aankiisu dhab yahay maalintii dhaweyda qurbajooga uu khudbaday inay weynakii wada dhegeysanay markii anigu aan joogay laba goorbaan nasiib wanaag la kulmay oo aada u yaryaraaday xilli adagoo doorashaha lagu jiray warkiisu waa feri kaleer ama jeclow ama necbow isagu fikirkiisu ku soconaya hadduu wax ku hayana wuu ku haya adduuna kuu hayna kuuma hayo marka kolley carqaladeeda way leedahay oo dadka inuu beenbay rabaan oo qofka isagoo shaqaba siinaynin ayay rabaan inuu yidhaha igu soo noqo bisha dambe sanadka dambe igu soo noqo bal arrimahan iska dhameeyo laakiin waxaa laga yaba inuu isagoo qofka ku raaxo kuuma hayo ilaahayna gaadhsiiya mar kale laakiin ina kala daa carqaladeeda way leedahay laakiin anu waxaan arkaa inay tahay astaanta hogaamiyaha oo naanu shaqsiyan waxyaabaha ku taageeray ama jeclo ama ha jeclaanay runta in ummadda lagu dhaqo isbeddel badanna uu samayn karo wahagaag gabagabadii barnaamijkeena dad badan oo qurbaha ka tegay baa jira oo hadda quudaraynaya in xilal loo magacaabo ka waran kuwa maxaad odhan lahayd talahaan u jeedin lahayd dee haddii somaliland ay 3 million iyo badhtahay nus milyanna uu dibadda kaga maqan yahay waxaa la odhan karaa waa 7 qofa 1 qofa qurbajooga ah somaliland markasaa loo dhigo haddii 7 wasiir uu magacaabo mid qurbajoog ka yahay ama 4 wasiir uu magacaabo 2 qurbajoog ka yihiin atig waa feer qofku inuu qurbajoog ahayn una ahayn muhiimah waxaa muhiima qualificationkiisa wuxuu garanayo iyo shahaadadu sito iyo aqoontiisa iyo experienckiisa ayaa muhiima laakiin 20 sano ama 30 sano qurbaha ku maqnaayo waxna maan soo baran waxna maan soo arag adduunyadaana waxba kamaan soo kororsan ee basbor yaru maanstaaha laga qiimeeyo caqli maaha iminka tan iminka baarlamaankiis somaliland dadkii u orday iminka ku jira iyo dadkii xukuumaddan iminkasii xilka wareejinaysa ku jira iyo de waa halaga qiimeeyo basbor baan 20 sano igu qaatay inaan soo qaata halaga qiimeeyo caqli maaha dadka qurbajoogii waa muwaadiniin reer somalilana xaq bay uleeyihin la doortay inay wax doortaan laakiin inay awood ka badan ama sharaf ka badan qofka localka ay yeeshaan maaha inanka yaree pakistan ama india ama indonesia kusoo bartay masterta soo bartay kaba soo qaad political science ama economic soo bartay ma aha ka dugsi sare aan dhammayn ee baspor mareykan ama baspor european sitaa inuu ka hormara maaha simbali because baspor buu sitaa laakiin haddii ay qualificationka soo gelayaan aqoonteedii ragnimadeedii leeyihiin anu waxaan u arkaa inay ummadda lamid yihiin numberkoodana lagu qiyaasayo percentageka ama boqolleyda intay ka yihiin maxaa la yidhaahdaa numberka somaliland adoo isoo gaabinaya gurtida somaliland muddo 7 sanadood ka badan amay kursiga fadhiyaan hadda wax maraya dhexaltooyaba in lays dhaxlo
haddii la waayo oo aabahaa guurtid ahaayo aabahaa uu dhintay wiilkiisina dhinta wa laga wiilkada awoog u tahay kale inuu sii dhaxlo taa sideed u aragtaa isbedel inay u baahanta in lagu sameeyo iyo in sidaa loo dhisi loo daayo iyo inay dastuur ku fadhiyaan oo sharci yahay waxa horta soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani indhig xalaala ma dhasho haddii soomaaliland la rabo inay xalaal noqoto waa in horta meelaha xaaraanta la baabiyo guurtida ka mid a guurta lafteedu xaaraan maaha sidii loo sameeyey laakiin sida imika tahayba xaaraan baarlamaanka soomaaliland ayaa siduu jiro 12 sano haddii jira oo xaaraana xisbiyada haddi jira ee soomaaliland baa siday u jiraan ay xaaraan tahay kuwa lagu sheegaa maxaa la yidhaahdaa jeegaanta kuwa cusubna waa kuwa imika soo baxay ceeryaanta loo bixiyey jeegaanta iyo ceeryaanta marka wixiiba hadday jeegaan iyo ceeryaan ay noqdaan dee macno samayn mayso marka waa opportunities ama jaanisyada uu muuse biixi haysto inuu ka tago magac legacy uu ka tago hadduu rabo inuu isagu systemkan baktiga ah haysto uu baarlamaankana u taliyo guurtina u taliyo bahasha u qaybiyo isagoo kursigiisa uu fadhiyo sida afrikaanka de wuu samayn karaa laakiin hadii uu rabo inuu wax dhaxalo ka tago oo at least sidii cigaal oo kale uu levelkaa soo gaaro oo isbedel la taaban karo oo qof wal oo soomaaliland dir uu odhan karo wallaahi isbedelkaa maanta la haystaa meeshaasuu ka bilaabmay at inuu jaaniskaa haysto waxayna ka bilaabmaysaa banaanu qabaa inuu guurtiga doorasho xalaala loo ordo siday tahayna laga baabiyo baarlamaanka doorashadiisa dib aan loo dhigin golahan deegaanka ee baktiga iyaka inkastoo doorashadii dhacday ay sax ahayd laakiin dadka kusoo baxay dadkii ku habboonaa aanay ahayn xisbiyada qaarku siday u dhisan yihiin ee qabyaaladda laga saaro hawl badan baa u taala waxaanan ilaahay ka baryaan rajaynaya inuu bedeli doono su-aashay ugu dambaysaa shaksiyan adiga personal yuusuf ahaan safarkaagu hargeysa uu ku batay somaliland dhowaalaba labadii bilood ma horbad baxaysay rajaynta yala ka qabtaa dowladda inaad ka mid noqotid inkastoo tiri anu hore dhexdhexaad maanka wax isbi kulmiy maye aniga rajada inaan xukuumadda muuse biixi cabdi ka mid noqdaa waa siro waana midaan anu codsanayo oon dalbanayo oonan xiiseynaynin oon wasta weliba ka gelayo absolutely inaanan xiiseynaynin wax rajaynaya iga jirin inaan xukuumadda muuse biixi ka mid noqdoanu rajada keliya ee aan soomaaliland ka leehay waxa weeyaan in xisbi xalaala oo lugihiisa ku taagan oon qabyaalo kusoo bixina aqoon iyo karti iyo dad isku mabda-a kusoo baxay aan qeyb ka noqdo qasab maaha inaan hogaamiye ka noqdo aad baan uxiiseyna inaan hogaamiye ka noqdo iminkana waan ka ahay inta diyaar garowga ah laakiin aniga mustaqbalka sidaas horta taas ku kooban yahay ma xiiseynayo nin shaqaale ah oo maalinna joornaalka iska akhriya maalinna t v-ga laga sheego in maantana la hayargareeyey berina la fayargareeyey waxaagaagdaa wadayaal wareysigaa dheer ee barnaamijkana falanqaynta ee bulsha t v ee north america wuxuu idin ka imanayay studiahayga minneapolis waxaana ku wareysanaynay wiil dhallinyaro soomaali ah oo siyaasi ah aqoonyahana ah weliba garacsadaa oo barnaamijkan igala qeyb geliyey oo la yidhaahdo yuusuf budle aad baad umasanta yuusuf budle aad baad umasanta cabdiar haddana aan idku wareejiyo telefishinkaga caalamiga ah iyo weliba magaalada hargeysa.